ayaa dadku waxa u geystay waliba oranaya aniga madaxweynaha gobolada soo siyaarinaya soo ma hawl maraya qaro soo wada soo inta ma qotaa meelo qolayna maya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay kulankii ay wada qaateen madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaas oo ay si weyn bulshada Soomaaliland ugu dhagtaageen in faahfaahin laga siiyo kulankaasi halkii bisha February waxaan u baxay magaalada Addis Ababa waxaan u baxay ujeeddo kaliya ahayd maadaama Afrika ku shirayse halka wafdi uu hoggaaminayo wasiirka khaarajiga joogay iyo aqoonyahanno kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed dhammaantood iska xirsaaray arrinta Soomaaliland oo ka mid ah Isna oo ka mid ah Maxamed Biixi Yunis oo ka mid ah guddoomiyaha xisbiga wadareed Cirro oo meesha soo dhammaantay aanu ka mid ah Isna qadiyada in la daafaco iyo laga wada ololeeyo ayaa waxa loo baahdaa ana inaan ku soo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhigan ugu madaxweynayaal wasiir khaarijiyaal dhammaan la kiiskiin maxaa qariyay maxaa dadka wax u sheegay laadheen maxaa soo bixilay socdaalkan waxaa sab sagaalkii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha midowga Afrika ee South Africa madaxweynahooda maalmahaadan oo kala baxay inaan maanta ma soo noqdaa sagaalkii markii aan tagay ee ololahay aan galay ilaa nin waxa doonaya aanu nin walba albaab ku garaacnay cid walba u sharaxnay ayaa habeenimadii anagu inaan soo qabno 12kii ahayd maa 12kii maalintii dambe fiidkii anagu 12kii soo baxay salaasadan soo bixinahay ayaa waxaan la soo hadlay xafiiska prime ministerka waxaan u sheegay in salaasada 12kii uu prime ministerka Itoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacad aan aadan warha ayaan u farxay markuu i wacay inuu chance ka siiyo hal halay baan ku tagay aad u ordaya ayaan xafiiskiisa ku tagay 12kii salaam iyo kafka ka bacdi labeeroosku hasaa salaana wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajana uu soo galayo oo dhex soo jiro oo hadda soo galayo halka markiiba isna waa yimid saddexdayada halka waxaan ku galay shir aanan kulle arugu warshihiisa hore u sii ogeyn kana diyaar garoobin aanan maankana ku ahayn inuu saa fudushkaas u dhacayo waa si kumaateen wasaaraha Itoobiya haddii saanu ixtiraamay oo isaga oo Afrikoodham ku yugu jirto oo shirka ku jira arintaas qadiyada Soomaaliland iyo Soomaaliya inuu saa u darayo qogo mahadqay halka laba waxaan muddo yar baan joognay wixii lagu hadlay wuxuu ahaa prime minister abiye wuxuu yiri waxaan doonayaa oo diyaar ah soo diyaar garoon soo xargaxay inaan dhex galo dhibaatooyinka dhex taala Soomaaliya iyo Soomaaliland way raagtay waa arrin Afrika u taala waa arrin geeska Afrika u taala marka arrintaa waa galaya Soomaaliland diyaar ma hayo waan aqbalay inuu arrinteena soo dhex galo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya halka wax ka badan Maxamed Cabdullaahi waa aqbalay intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahin midna lama gelin waqtigeeda lama hayo madaxweynayaal baa meesha tiba socda sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu inuu ku soo waajahan yahay oo uu imanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxana waa arrintaasi kaga jawaabay hadal haynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Soomaaliland Hargeysa imanaya horta waa hadal hayn laakiin hadal haynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi talaabo wanaagsan uu qaaday markuu yiri raal galin baan bixiyay laakiin wuxuu ku dayay markuu yiri waa in hore Hargeysa oo sidee buu ku imanayaa la isku diiday sidee buu ku imanayaa xeerarka caalamiga ah curfiga dawliga ah caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa oo ka madaxda yahay waxaa soo dambiyay aan garee ayaa dadku waxaa u geystay waliba oranaya aniga madaxweynihii aan gobolada soo siyaarinaya soo ma hawl maraya qaro soo wada soo inta ma oo taa meel aqbalayna maya xariir koosaar iyo xamsada baare telefishanka Star Hargeysa.